وباهدي هيران ونو آذي حمر صدح دي قضب وان حمر اتغي وان دولدا كلا سو هادلay صدح دي قضب waa la aqbal waa aeroboorka waa biyo la cabo waa biyo xireen صدح daa qodob waxa ugu adag biyo xireenka biyaha la cabo waxa sameynaya akwadootada dawladda Talyaaniga aeroboorka waxa sameynayo dawladda Talyaaniga markaan idin leeyahay dawladda Talyaaniga processku wuxuu marayaa dawladda Soomaaliya iyo dawladda Talyaaniga weey qodobka saddexaad oo biyo xireenka waa laba qayb qayb waxa bixinayo dawladda Talyaaniga qaybna waxa bixinayo World Bank biyo xireenadu labadaas ay u qaybsan yihiin anigu hadda ka hor waxaan warbixinta u bixin waayay waraaqadahan baa gadaal iga jira qofku wuxuu sheegayo inuu runtiisa iyo beentiisa waa inuu proof wax cad keeno waa waraaqadihii ogolaashada oo kuwaas ninkii rabo koobi waa la siin ninkii rabo waa sawiran karaa in wixii aan xamar u tagay oo ku saabsanay gobolkan inuu dawladdu aqbasho warqadan waxaa laga qoray xafiiska Prime Ministerka wax marka la qabanayana process la maraa iyo nidaam dawliya waraaqado badan la isu dirdiraya laakiin warqadan waa warqadii u horeysay saas la ogaado ujeedadan oo tagay xamarna in la soo aqbalay markaan taa ka gudbo waxaan u gudbiyaa Soomaali weyn hadda ka hor muddo laga joogo 5 sano waxaan sheegay Soomaaliya inay u baahan tahay dib u heshiisiintaas ha ka dhaqan gali waay Hiiraan aanu ka dhamaan weyn Soomaali weyn inaan u gudubnana qorshahaynu waa aha hadda waxa jiro salaadiin ka hadashay magaalada Hargeysa haddii aanu nahay duubabkii reer Hiiraan ama reer Hiiraan shacab iyo duub isku daro waa soo dhaweyneynaa arintaas in laga howl galo Soomaali inay dib shaqo u bilowdo oo Soomaali weyn ay heshiiso waa laga maarmaan dhibaato fara badan dalkaanu soo maray su'aasha imaanaysa waxa waa labo wal dadkan dhibaato ma loo celiyaa oo dhibaato ma u dhiman mase waa laga gudbaayo wax masaalaha la isku dayaa